ليفربول يا أقصى هوري سوريال كبريمير ليج كل ما دمانت العيار دونه ليفربول وحايل عياري ساكح ركوب بدا عقد فولهام كحدو هو جاميو توبر جورجان كلوب وحاي جوكتا جوري جيدا يدو لوجي هاي دبعة تدا يوم مرحلة دا كحدان مري سومال مهي وقدم بيجي ريدس عيار تدو حيسو قلي دون تاسقال ساعة وقلم نمو حلقة جيسك أفريكا حنفيرين هنا أمريكا عيار تان يو حلقة فلان دونه فولهام توبر هيدا سلافياس تشاكونوفيتش ayaa sheegay inay jiraan qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdiis oo kulankan seegi doonaan wuxuuna u arkaa inay yihiin xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubada cagta ee Fulham Fulham maalmahan xaaladeedu ma wanaagsana booska 20aad ay fadhiyaan 18 gool ayaa lagu leeyahay kooxdan marka la fiiriyo goolasha laga dhaliyay iyo kuwa ay dhalisay marka la kala jaro han ciyaartan waxaan se warka inay tahay koox waan dhahay kulan dhirigelinay ka heli doonaan ciyaartoydeena ayuu yiri Liverpool kaptankeeda Jordan Henderson iyo ciyaaryahan kareer gani Bissau xidiga la yiraahdo Naby Keita ayaa labadoodiba u soo laabanaya kooxda kubada cagta Reds kuwaas oo kulanka Fulham diyaar yihiin labadaan xidig ayaa todobaadyo badan dhaabacyo dhanka murqaha kaga maqnaa kooxda laguma soo dari jirin ciyaartoyda kooxda kubada cagta ee Liverpool ee safka hore Shadran Shaqiri ayaa sidoo kale ku soo laaban doona kaas oo laga tagay kulankii Champions League ee kooxdiisa ila ciyaartay Red Star Belgrade ciyaar ku saabsanay tartankaasi 72 sano jirkaan ayaa wadaaga Kosovo iyo Albania saadarteeda kulankii Serbia uu ka carreysiyay taageerayaashooda ayaa keentay in xidigan dabaaldegii uu sameeyay darteeda looga carroodo Fulham waxa ay rajaynayaan in la'aanta xidigooda Kevin McDonald iyo xidiga la yiraahdo Joy Perian ay kulankan ciyaaraan dhibaatada xoogan ee jirta ayaa ah dhaawacyada dhanka muruqa marka laga soo tago toobarahooda wuxuu sheegay in ciyaartan cabsi xoogan ay dareemayaan maadaama ay booqanayaan kulankan garoonka Anfield Liverpool ayaa badisay 4 kulan ee ugu dambeeyay ay Fulham wajahday markii ugu dambeeyayna waxay ahayd 2004 waana markii ugu dambeeyay oo 5 kulan oo xiriir ay ka badiyaan waa markii ugu horeysay horyaalku kulmaan aan dhahay labada kooxood tan iyo bishii February 2014 ayaa ugu dambeeyay labada kooxood inay kulmaan tartamada oo dhan marka la fiiriyo Fulham ayaa manage gareysay ama badisay hal kulan 33 kulan oo Liverpool booqatay 9 jeer bareejay galeen 23 kulan kooxdan waa laga badiyay waxa ay dhaliyeen 4 gool 17 kulan ay ugu dambeeyay Anfield ay ku dheeleen Fulham ayaa badisay hal kulan kontoni 4 kulan oo banaanka ku soo ciyaartay kulamada Marseille ama kooxa Marseille ay la soo dheesho Liverpool iyo Everton oo isku jira 42 jeer ayaa laga badiyay 11 kulan ay bareejo galeen hal gool ay heystaan waana Liverpool ciyaartay ay ka badiyaan bishii May ee 2012 Liverpool ayaa badisay 8 kulan oo ay gurigeeda ku dheeshay tan markii loo dhiibay tobar Johan Klopp markay la ciyaarayaan kooxaha u soo dalacay horyaalka koobaad 25 gool ee Liverpool dhalisay 3 gool kaliya ayaa laga dhaliyay Fulham ayaa hal dib u soo qeystay 18 kulan oo ugu dambeeyay Premier League ay la dheeshay 6 kooxood ee waaweyn hal bareejay galeen 17 kulan waa laga adkaaday sidoo kale kooxda kubada cagta Liverpool ayaa laga badin 26 kulan Premier League ay gurigeeda ku dheeshay waa unbeatenki ugu dheeraa ee kooxdan ay sameysay tan iyo bishii August 2009 markaasna 32 kulan ay gaarsiiyeen Fulham ayaa hadda 3 kooxood aan wali shabaqooda goolka ilaashan ay ka mid tahay Ingiriiska kooxaha kale waa Macclesfield iyo kooxda yaraada Sheffield Wednesday marka la fiiriyo taariikhda kulan 3 kulan ee ciyaareen Fulham ama ba Champions League xil ciyaareedkan Liverpool ayaa laga dhaliyay isla goola lamida inta tartamada Yurub laga dhaliyay 3 kulan PSG Southampton Napoli Man City Red Star Belgrade Cardiff City kulamadaas uma wanaagsan Liverpool Daniel Sturridge ayaa ku lug lahaaday 5 gool 3 kulan Premier League oo Fulham wajahay isagoo Liverpool ah 4 gool ayuu ka dhaliyay hal caawinaadna waa uu sameeyay Liverpool Premier League marka la fiiriyo weeraryankeeda Mohamed Salah ayaa celcelis ahaan 66 daqiiqo walba gool ka dhaliyay marka uu la ciyaarayo kooxa soo dalacay 4 gool ayuu ka dhaliyay 5 caawinaadna waa uu sameeyay 592 kulan kaliya ayuu Mohamed Salah wajahay kooxa heerka hoose ka yimid saadaasha ciyaartan laga dhiibtay waxa ay noqonaysaa in 5 gool iyo ever ay ku badin doonto kooxda kubada cagta ee Liverpool sida Sky Sports lagu xusay
Chelsea ayaa waxay la ciyaari doontaa galabta kooxda kubada cagta Everton. Ciyaarta Blues waa 12 saac iyo 15 daqiiqo waana mid ka mid ah kulamada ugu adag ee Chelsea ay maanta ciyaareyso. Chelsea waxaa ka maqan qaar ka mid ah ciyaartoydeedii muhiimka ah. Hadda waxaa la rajaynayaa xidiga qaar in kulankan ay dhaawac ku seegaan. Ross Bagley ayaa ka hor imaanaya kooxdiisii hore ee Everton. Alvaro Morata, Marcus Alonso, David Luiz, Anton Rudiger, N'Golo Kante ayaa dhammaantoodii la rajaynayaa inay ku soo laabtaan kulanka ama safka koowaad ee Chelsea maadaama ciyaartii Europa League ay seegeen. Morata, Alonso, Luiz, Rudiger ayaa la nasiyay mana ka mid ahayn ciyaartoyda Belarus aaday ee London ka baxday halka N'Golo Kante uu ahaa beddel aan la isticmaalin maadaama dib loogu soo daray safka markii uu dhaawacmay Fabregas ama xanuun uu dareemay. Fabregas ayaa shaqada gelinaya kulanka Tovaska halka Robin Loftus-Cheek ciyaartan uu dib ugu soo laaban doono safkiisa. Richarlison ayuu heystaa tobaraha kooxda kubadda cagta Everton Marco Silva waxaana laga yaabaa ciyaartan inay noqoto ciyaar raf ah. Weeraryahankan ayaa shaqada gelinaya ciyaarta Stamford Bridge ka imaanaysa. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa dhaawac jilibka dareemayay toddobaadkii la soo dhaafay kulankii 3 gool iyo gool ay kaga badiyeen Brighton. Courtois Zouma ayaan ciyaari doonin maadaama milkiyadiisa ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaa darteeda ciyaartooyda kale ah Yara Mina, Phil Jackyalka, James McCarthy ayaa la heli karaa. Xidiga lagu magacaabo Choncho Keni ayaa shaqada gelinaya. Chelsea lagama badin 23 kulan oo ay gurigeeda ku dheeshay Premier League marka ay la ciyaareyso Everton. 13 jeerna waa ay badiyaan 10 kulanna barajay galeen. Tan iyo guuldaradii November dhacday 1994. Tartamada oo dhan marka la fiiriyo Everton ayaan badin 28 kulan oo ay booqatay Stamford Bridge. 17 jeer waa laga badiyay 11 jeerna barajay galeen. Kaliya hal koox ayaa dhacday in guuldarada ugu dheereed ee ay la kulanto marka ay la ciyaareyso kooxa kale ee Premier League taariikhda ku leh 23 Chelsea wajiheen Spurs 25 marka Stamford Bridge la joogo. Everton ayaa badisay hal kulan 16 kulan oo ay banaanka ku ciyaartay ee 6 barajay gashay 9na waa laga badiyay. Chelsea ayaa hadda sugeysa unbeaten 12 kulan oo ay ciyaartay kooxdan marka loo fiiriyo kooxa kale. Everton ayaa laga adkaaday 11 ka mid ah 13 kulan oo Premier League banaanka ku soo ciyaartay maalin axada 2 barajay gashay 12 gool iyo gool guushii Queen's Park Rangers ee match 2015. Chelsea ciyaaryahankeeda qadka dhexe ee Cesc Fabregas ayaa ku lug lahaaday 10 gool 10 kulan oo Premier League uu wajahay Everton. 5 gool waa uu dhaliyay, 5 caawinaadna waa uu sameeyay. Haddii Chelsea kulanka maanta ay guul dareysato Mauricio Sarri waan dhahay ay badiyaan Mauricio Sarri ayaa sameynaya rekoor cusub oo ah inuu yahay tobaraha ugu unbeaten ka dheer ee ku bilaabasho tobarnimo 12 kulan waxaa horey sida u sameeyay Frank Clark oo 12 kulan 1994 sameeyay. Haddii ciyaarta maanta la fiiriyo ma jiro ciyaaryahan ku lug lahaaday goolasha uu ku lug lahaaday Chelsea weeraryahankeeda Hazard waana 12 gool 7 gool ayuu dhaliyay 4 caawinaadna uu sameeyay. Tobaraha Everton Marco Silva ayaa laga adkaaday 6 ka mid ah kulamada uu banaanka ku soo ciyaaray marka uu la dheelayo kooxa reer London. Ma jiro tobare guul darada ugu xumeed heesta marka la fiiriyo booqashadiisa London. Nigel Pearson ayaa sidoo kale sidaasi ah oo 6 jeer laga badiyay iyo tobarayaal kale oo Premier League iyana ka xamaalanayay oo heerkaasi maraya. In 2 gool iyo eber Chelsea ku badin doonto ciyaartan ayaa lagu saadaaliyay Sky Sports. Arsenal waxay la ciyaareysaa Wolves ama Wolverhampton Wanderers. Ciyaar soo geli doonta 1 saac iyo bar. Dhibaatada heysta reer Arsenal waxay tahay inay ku aadeen Manchester derby. Arsenal ayaa Premier League ayana rabta in loolankiisa ay qayb ka ahaato inkastoo barajada Liverpool ay saameysay oo kaalinta 5aad hadda ay fadhiyaan. Haddana haddii ay badiyaan 26 dhibcood ay iman doonaan oo booskooda iska fadhin doonaan. Tottenham oo sare u kacday iyo Liverpool iyo Tottenham oo 27 dhibcood wadaagaya uma dhawaan karto. Wolves oo Arsenal u martinaysa waxaa wata tobare Nuno Espirito Santo waa tobare dhib badan oo Portuguese ah sidoo kalena ka mid ah tobarayaasha horyaalka Ingiriiska muuqaal ka duwan muuqaalada kale la jooga. La'aanta Danny Welbeck, Steven Lachestena ayay maanta soo dhaweynayaan Wolves iyadoo Danny Welbeck la ogaa dhaawacii horarka ahaa ee soo gaaray habeenkii Arbacada ee Sporting Lisbon waa Khamiista Sporting Lisbon. Dhaawac soo gaaray Dani Welbeck inta ka dhiman xil ciyaareedkan ayuu garoomada ka maqnaan doonaa sida ay sheegeen dhaqaatiirta Corinthians. Mavrofonis ayaa weli ka maqan. Matteo Guendouzi ayaa dib u soo laaban doona. Arsenal lagama badin 19 kulan oo ay Wolves la ciyaartay tartamada oo dhan 16 kulan waa ay badiyeen
saddex kulan barajo galeen tan iyo 3-2 guushii muhiimka ahayd ay ka gaareen September 1979kii markaas uu hoggaaminayay Terry Neal Wolves ayaa hadii ay guul hal kulan kaliya badisay 8 kulan ee ay booqatay Arsenal 8 kulan hal barajo galeen 7 waa laga badiyay hal kulan waa ay badiyeen in December ay ahayd 2011 mar hal yar ay la galeen kooxdan la yiraahdo Arsenal. Arsenal konton isagaal dibood ay shaqaysatay 63 kulan ay gurigeeda ku ciyaartay Premier League marka ay waliba la ciyaareyso kooxaha u soo dalacay horyaalka. 22 kulan ay Arsenal dheeshay 19 ay badisay 2 barajo gashay tan iyo markii hal gool iyo ber ay kaga badiyeen Newcastle November 2010kii. Arsenal ayaan hal daqiiqo marka la fiiriyo Premier League waan dhahay Arsenal Wolves markay la ciyaarayaan ayaa Arsenal waxay tahay in ay kulamo badan la ciyaartay Premier League kooxda Wolves ama goolal badan la iska dhaliyay labada kooxood koornooyin ay u badan yihiin goolashooda Arsenal waa unbeaten 9 kulan Premier League 7 waa ay badiyaan 2 barajo galeen lagama badin 10 kulan ee ugu dambeeyay kooxdan ay ciyaartay in 10 kulan ugu dambeeyay ay guul darar ahaadaan 2016kii ugu dambeeyay markaasna 14 kulan ay gaarsiiyeen kadib lix kulan oo unbeaten ah 4 gool iyo 2 barajo Wolves ayaa laga adkaaday 3 kulan ugu dambeeyay Premier League ay dheeshay weeraryanka Arsenal Alexander Lacazette ayaa ku lug lahaaday 16 gool 18 kulan oo Premier League uu ku soo bilowday marka la joogo Emirates 12 gool ayuu dhaliyay 4 caawinaadna uu sameeyay salaamada Pereira America Aubameyang ayaa 5 gool dhaliyay 2 caawinaadna sameeyay 5 kulan oo Premier League uu wajahay kooxaha heerka hoose ka yimid ama u soo dalacay horyaalka salaashaan fiirino Arsenal 3 hal inay ku badin doonto ayaa la saadaaliyay page ka Sky Sports.